madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo hoggaaminayo wasiirka dawladda madaxtooyada mudane Cumar Faaruq Warfa waxaana ku helinayay wasiir ku xigeenka maaliyadda mas'uuliyiin ka socota laamaha amaanka iyo saraakiil kale waftigu ujeedada safarkoodu ahaa inay qaranka Soomaaliland soo gaarsiiyaan tacsida taliyihii ciidanka booliska Soomaaliland sareeyagaas Cabdiraxmaan Cabdillaahi Fadal Iimaan oo ka timid madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Ilaahir Rahiim waxaanu nahay wafdi ka socota dowlad deegaanka Soomaalida ujeedka socdaalkana waa ahaa taasiin aan ka taasiinayno taliyihii ciidamada booliska ee Soomaaliland dhintay annagoo ka sidna taasiyadaas ugu horeyn madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo dhammaan shacabka ku dhaqan deegaanka Soomaalida waxaan u taasiinaynaa oo halkan nimaana noogu ah tirayayno dowladda Soomaaliland oo ugu horeeya madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweyne ku xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale iyo ciidamadii uu taliyaha u ahaa uu ka baxay waxaan kaloo nooga tacsiinaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay waxaan leenahay ina lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun waxaan ilaahay uga baryaynaa isagana inuu aakhiro uga dhigo maalin uu ku farxo oo kaga raysta adduunyada ehelkiina ilaahay samir ka siiyo iyo beddel khayr qaba kulka ujeedkanagu tacsiintaas ay ahayd kulankaasi ayaa waxa madaxweyne ku xigeenka ku wehelinayay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed afayeenka madaxweynaha Soomaaliland Maxamuud Warseema Jaama gudoomiyaha gobolka Gabeeley Maxamed Cismaan Haaji Axmed iyo gudoomiyaha ku xigeenka gobolka Murudu Jeex Khadar Baaruud Umar Xamse Jaama Xuseen Xamsawo Star TV Hargeysa